السلام عليكم داوودayaal kusoo dhawaada barnaamijka dunida oo hadahan oo kala aad ka daawataan CBA TV studio ee magaalada Muqdisho waxaan halkan idin ka soo jeediyay barnaamijka markasta baan igoo bishra al-nadiira waxa maanta barnaamijka marti iigu ah xoghayaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed ee maama Zainab Maxamed Guuleed kusoo dhawaa barnaamijka dunida ma sha Allah maamo bushra assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa wanaagsanahay alxamdulillaah maamo aad iyo aad baan u fiicanahay bal waxaad nooga warantaa qofka ay tahay Zainab Maxamed iyo halganka ururka qaranka sida ay ku soo bilowday Zainab Maxamed Guuleed waxa weeyaan halgamaa ilaa iyo ururka haweenka waxaan ku jiraa 15 sano ayaan soo halgamayay hadda waxaan joogaa haweeyaha guudna sagaal bilood ayaan hooyo guud ka ahay laakiin xubin baan ka ahaa waxaan joogay xafiiska arrimaha bulshada ayaan kasoo shaqeeyay wax badan baan kasoo shaqeynay marka ururka haweenka hadaan ahay aad iyo aad baan u wanaagsanahay alxamdulilaah Zainab waa gabadh wax baratay waa gabadh soo dhaaftay casrigii jahiliyadii waa gabadh wax baratay waa gabadh kasoo baxday dugsi sare ilaa heer jaamacadeed maasha allah haddana hadafkeeda halkaa inay kusoo gaadho higsatay inay noqoto heer ilaa iyo xogeyo guud ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka noqoto Zainabba waxay wax ku baratay dalka gudihiisa mise banaankiisa dalka gudihiisa wax ku bartay anigu waxaan u dhashay gobollada waqooyi Soomaaliland anigoo yar oo 7 sano jira ayaa la soo qaxay haddii la soo qaxayna iyadoo markaaba weli iskool iyo xaas aan leegiino malcaamada aana dheer aan marayo ayaa la soo qaxay Ethiopian nimi halkaasaa iskuulka laygaga daray waxaan soo wareegay Baydhabo halkaasaan haddana kasii dhigtay jaamacaddana waxaan ka dhigtay Baydhabo Baydhabaad ku dhamaystay jaamacad? Haa, Baydhabaan ku dhamaystay. Takhasuskaagi aad jaamacadda baratay oo aad ka baxday muxuu ahaa? Waxa weeyaan siyaasadda. Waayahay. Bal waxaad nooga warantaa maxay tahay shaqada ururkiina uu qabto? Annagu wax walba waanu qabanaa. Annaga xafiisadayadu way badan yihiin. Waxaanu leenahay sida ay u dhisan tahay dowladda ay xafiisadayadu u dhisan yihiin. Waxaanu leenahay xaquuqa lisaanka. Waxaanu leenahay arrimaha bulshada. Waxaan leenahay aadmiga waxaan leenahay wacyigelinta iyo abaabulka waxaan leenahay mashaariicda iyo qorsheynta waxaan leenahay maaliyadda waxaan leenahay arrimaha dibadda waxaan leenahay haddii Ilaahay beedinkeeda leeyahay tiknoolajiyada waxaan leenahay logistics-kada waxaan leenahay fayadhowrka waafi aan application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbin joogta. Waxaad soo sheegtay meelo aad u fara badan. Dabcanna waxaa ka shaqeeya shaqaale kala duwan. Halkee ayay idinka soo gashaa miisaaniyadda ugu badan ee ururkiina iyo shaqaalihiisa sidoo kale? Wallaahi hooyo haddaan kuu sheego anagu haddaan nahay ururka haweenka qaranka anaga isfangarayna. Miisaaniyad meel naga soo gashaa ma jirto. Urur waxaan hore u maray, mashaariic baanu qaadanaa, waxaan la shaqeynaa dadka caddaanka, NGO-yada, laakiin dawladda budget ayaan ku leenahay inaan siisaa ma jirto laakiin anaga isfangarayna anagoo saa u dhisan hadday aadmi tahay hadday xaquuqa laysaan tahay hadday arrimo bulsho tahay haddii ay mashaariic tahay anagunba isfangarayna ururka haweenka qaranka waayo dumarka ururka haweenka qaranka waa dumar takhasus leh waa dumar waxbartay waa dumar xitaa qaarkoodna ay yihiin maxay ahaytay mustanbeedko maskax leh annagoo ma jiraan iskuula laabanaa aan leenahay xirfadayaga aanu ku shaqeysanaa waxaanu baranaa qaybta wax soo saarka waxaan leenahay harqaarnada waxaan leenahay sida cilaanka waxaan leenahay sida oo masaajka dumarka loo mariyo cunto karinta
مركز داد يجو إسفنجرية وحول بقى يجو قبضة إسكت شدار معي. إن حشكت إني إذا جرين وح بجد جونية الدولة دا إني دجسي لكن عاد سجونية يو سيدنا يعني عاد كوهشان كرتيدنا يو إن عاد إذا كوسامي ستان. إن ها وهلي ويدين يعني ميزانية الدولة دا إذا كتي ماذا أو عاد لهاتين ما دام عاد كمتين. والله هو معن دولة دوانا لشقينا وانت الدولة قبضتها إن كبدن بانو قبرنا انت الدولة قبضتها دي أدمتها دولة شقينتها انت الدولة قبضتها إن كبدن بانو قبرنا لكن ولي ميسانية ما ننهلي لكن كنت لشرنا إن شاء الله بسم الله الكريم إن هذا هلو إن جمع سبحان الله أنا وحنوش وجدوا مرسمية سليدة وحنوش وجدوا مرسيلة أتكع وحنوش وجدوا مرئين مركيبية أنا وأنا بحوجي أسكو ما نشكرينا مركا إن أوروردينا إن ما بحالي ذي ريجستر الدولة إذين ديوان جلسي مركا أسواق ليسان مسوا واحد إذين كوات قرشي ستان ما يانا جا قرشي سنا إذين كا قرشي كدبنا وحاسة ما ستان أوروردا ها أنا جا سبي سنا أنا جا قرشي سنا أنا جا صحبينا هوا شيء ده أنا جا نوردن تاي أوروردينا ما يهين كواسي سعدا مربع تيم إيه جروب كصادر أيه كوي هرة ها مرة أبو حمام كصادر راه قبلها شام عذام كصادر راي قبلها خبرت بانوي مادة إن ورقي وصيها نقاضي يا مرة ولبا مثل إن أنا كصاب بروني إن ويران مركز أنا وهاي مركز سو بلابيني إن إلا كنت قبلها أما لحد قبلها أنا هين هذا ورقي وهذا ده تبيس وشنب قلوا بكرسي دافسا وحان وحان كوجانو أنا كهلي وحويان ده أنا جو هوش أنا هاي إن هي كرتيدا يدا أنا كميل مرني. مجران إن قرشيال أدود جسين هواينك يعررتا ما دام أتين أروك هواينك. ها تضم بان وحبرنا ما تجرينا. سددت كمسك حدا لقى بدلي. أيون سكينا أيون توبركو سمينا. ودتك أي دتك دني باتوينك وجيسا أي بدلان. أيان وصمينا تببر وحانو جعلهي هويدا صومالياد تميغا جوكتا إيو تمغالا دا جوكتا با وحانو كوشاقينا أنا غفرنتري وانو اقرمنا ملكستو جوغان هاد داد وحاجرا محاي هاي توي إن روببكي أي قادين و هويدا غاچونيسا محان لينا هاي قيبا سفرو بحيدونا هديلا هاي دهدو وبرارو كنت حقي ذا نكون في عنا وياها وين كي بقى ذا هسارن تتكي بوا حعنا يبها لها مصص كي بقى صباحي وين نبوا هذا وضدي لمري يحمر لي سمري ويجو أنت هاي ميل وحلو مرسي ملها وادوقت هاي هذا بشرت هاي إنا دويو بارديري هالكاس محي هاي توي إن ما دام ضلكو أدوقت هاي إني فت هذا كجيران إن روبا بدن دين waxaan ugu nugul waa dareen kartaa waa dumarka iyo aruurta maxaa idin qorsheysan si aad gabdhahaasi dubal caawinaad iyo ugu fadhiisan gargaar ahaan idin kala idin ka baahan yahay waa mahadsantahay hooyo horena waxaan u gaynay barakacayaasha dhar baan soo iibinay cuntaan soo iibinay wax kastaan soo iibinay waan u gaynay barakacayaasha haddana qayb waxaan leenahay hadii Ilaahay dhaan بيحي دونتا او نو قرشيسان هاد دينا روحين تون اسكا ارونو انا نو قينا هاد دي الهي الهدو ان وحاجرتا ان بلشدو انا خيبة بدن لا يدخي محان اللي يبا هاي هاي اما باقات كسامين كرتان يدو الهيلة يو بلشو اي كاكو بيهين هواني عرور ما داما ان سامين تو او بدن سوماليا يدو لباتوين اجران وحاد دالا دعايا لباتيسان مرو لبا نقول إني هين هواينك حايدين كجاءد وحنو كجاءد أنا أنا كبروفيشن كأنا كل شقي ناب هواني عرورة وحكي له معها وإذا اللي باتي سنة نقول قرنو تي أنا وحبا سمين كرنا أنا وحسمينو إن أنا هول قلينو إن أنا وحول بقو قبرنو أنا كبروفيشن كهاي وحنو كل شقي ناب ويان يعني هواينك عرورة أنا قر قرنو شقي يلا هو إذا قاچوني سنة نقول قرنو تمالها عن يعني هي سو حبرشدة ومالها بعديها كوجا شون يسهرات كديلو إن أنا أويرنو أن أنا أورك هواين كقال كالي أنا كوني رانو
أنا وحقه بنو أنا وح كلام كم شقينا عرور إياه هون بنو كشقينا ينا بتقلي ده ما دام أذكر واجسي إن دمرك وح قبطان قرشيه إن أسنتهن أرهانا إتاستهاي مجرى ديوان أد جلسين دتك أد وح قبطين دباتيسنا إسلام مرهان تانا قرب كإذن كبعنا أو إذن كأتاجنيدين مجرى ديوان أصميسين ها تتبدم بنو سمينا dad badan baan u sameeyay dad waxa jiray laga soo aruriyay baadiyahaas oo dadka maskaxda laga bedelay konton gabdhood oo mara afartan gabdhood oo mara boqol gabdhood oo mara ayaa jirtay oo dadkii maskaxda laga bedelay oo hadda shaqeynayo oo aanan wax baray oo intaba baro mashruuc fidinay oo hadda tagaaska iibinaysa ta dharka iibinaysa ta caanaha iibinaysa ta dukaanka u furan yahay ee hadda dawladda siinaysa maxay haytoy in ee siinaysa cashuur awlaan waxba haysanin oo maskaxdu ay ka bedelay dumar badan baan wax u qabanaan soo saarna haw badnaadaan bad dumarka ganacsiga dadku waxaan u geynaa xitaa oo aan kula talinaa in bangiyada saan uga soo qaado bangiyada deyn oo ay dadku bangiyada markaa diiwaan gelino oo dumarka bangiyada intaan u geyn markaan diiwaan gelino la soo qoro anagu aanu damiinano oo deetana lacag la soo siiyo lacagta ay ku shaqeystaan deetana si yar si yar isaga celiyaan wax badan baan u qabanaa haweenka dowladda Soomaaliya qorshahan oo caasi weli ma soo saartay wallahi dowr qof baa laga xukumay oo lagu xukumay dowladaha Soomaaliya meel waxaan arkayay maalin nin lagu tooganayo Jubaland waan arkayay oo gabadh yar oo adeer buu yahay kufsaday meel kale qabashi kale ku arkay hadda meeshi kale ma xasuustay adoo tiraba afar loo dilay falkaas oo gabdh yar yar oo gabdhihiina dhinteen loo dilay baan anigu anhayaa teeda kale Puntland gabadhii oo Caasheelyas nimankii kufsaday soo lama toogan gabadhii kale lagu kufsanayay bahashii la yiraahdo mareer gur dhuusa mareeb agteeda iyo cadaadad meesha u dhaxaysa gabadhii la kufsaday ee labada nin kufsaday nimankii kufsaday waa la dilay markaa dil baa u qorsheysan ninkii gabadhintu waxay sameynayaan haddana haddii inta ay kufsadaan ay ka tagayaan maxaa ka biilaa waa la kufsanayaa haddana gabadhii waa la jarjaraya waa la muqmadaynaya sidii hilibkii markaa subxaanallah wax laga hadli karo maaha rabbiga casaa wajallah hortumid waa mid ee raggan wax sameynaya wax ku kalifaya maandooriyaha waxa la yidhaahdo maandooriyaha ayaa ku badan waddankeena ragga way isturayaan waxay cunayaan wax la yidhaahdo taambuu xashiishkii bay cabayaan khamrigii baa la cabayaa qaadkii baa la cunayaa horta maandooriya maadada maandooriya kiniin baa la cunayaa oo dadkii maskaxdiisa badhaamish u geysanayo aanay waxbaba aanu qofku fahamsanayn teeda kale dumarka waxay wuxuu ogaan waayeen baa kuu sheegaya laba maadaba sabab waa u tahay waxaynu soo galay burbur waxaynu soo galay dhibaato hooyooyinkii oo kuwa ilmaha korinaya mid baa suuqii caanaha la fadhida mid baa maxay haytay waxa laga yaabaaba inantaa yar ninku saas yeelayo inay bariskeediiba raadinayso oo aanay ogeyn maaha doqonnimo inay bariskeedii iyo wax soo saarkeedii ay ku maqan tahay waayo hadday doonto qaar lagu furay haysataa hadday doonto qaar agoonay haysataa bariis baa laga rabaa iyada hooyo aabo ah waxaa laga yaabaa ninkan dambe waxaan ku sameynayaa midaba iyadoo isku guursatay nolosha la wadaagtay inuu yahay marka waxaana ugu wacan ragga Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan waa daroogada waddankeena kusoo badatay maadaama aad tihiin ururkii haweenka waxaa mas-uuliyad iyo waajib aad adag idinka saaran tahay gabar kasta oo dhibaataysan inaad garab qabataan intii aad awooddaan gabdhaha iyagoo shaqaysanaya noloshoodii iyo wax walbana qabsanaya sidee gabdhahooda iyo gabdhaha dhibaatadan joogtada ku dhacaysa u ilaalin karaan ma u sameeyeen guddi wacyigelin joogta u sameeyay haddii aydan u sameeyse hadda ma idin qorsheysan tahay hadda ino qorsheysato ku tala jirnaa waayo tacadiyadu hadda soo batay intii sanadkan hadda miiska ino saaran tahay inaanu baxno inaan wacyigelin sameyno inaan wax walba qabano way noo qorsheysantay way noogu jirtaa xisaabta dalka waxaa ka jira shaqo yari iyo dhaqaale xumo
waxaan jiray gabdho badan waxna bartay dalkina jooga isla markaana aan awoodi karin inay waxyaabaha noloshooda u baahan tahay ay iska bixiyaan bal waxaan aragnaa qaarkood inay waxyaabo xun xun ku dhacayaan amaba gabadhu ay guursanaysan inaanan u qalmin amaba gabadhi inay nin uu ku yiraahdo noloshaadii iyo nafsadaadii iyo sumcadaadii waxaad igaga bedelataa shaqo yaroo $300 gaaraysa tacadiyada gabdhahaas ku dhacaya waxna bartay dhowrka sanana lacagaha laga soo bixinayay qorshihiina muxuu yahay gabdhahaas inaa u samaysaan waanu ka hadalnaa waxaanu ka muujinnaa wacyigelin qof kale maxaad ka sheegaysaa anigayga kula hortaaga kula hadlayay igu dhacday ani inaan intoon shaqo tegay oon u shaqo tegay weliba 3 meelood in laygu xidhay oo layli isbarxee marka hablaha tacadiyada way ku badan yihiin hablaha dumarka waxaa hadda ugu daran oo 2 masalaa ugu daran dumarka lagu hayo 3 masalaa ugu daran waxaa ugu daran gabadh wax baratay oo lagu soo tiiriyo tacabo beelay ayaa waxay doonanaysaa shaqo ninkii ay shaqada u doonatay wuxuu leeyahay ayaa shaqo ma rabta ahaa skensi gabadhaas markaa maskaxda sayga noqonaysaa soo ma dhaawac mayso markaa dhibkaasaa jira waxaa u badan gabdhaha gabdhihii wax bartay gabdho badan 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 oo waxaas ku dhaceen baan arkay qaar baa facebookyada ka hadla soo maada arag gabdho badan oo wallaahi dhaamsh gaadhay oo waxaas u dhaceen ayaan arkay anigaygaasay igu dhacday kula hadlaya intoon shaqo doontay laygu yidhi haye weliba 3 meelood ma garatay maskaxda way ku dhaawacmaysaa adigoo islaa wax badso hadday wax beel kugu dhacdo qofka kugu sameynayaan walaalkaayo nin soomaaliyeed iyo kula diiro kula dhiigo kula dhaqanuun ku yahay oo umadina maxamed awoodatino soomaaliya oo inaad erkaay oo kula diira uu yahay marka wallaahi dumarka dhibaato badan baa haysata hooyo ilaahay waxaan leeyahay dumarka soomaaliyeed haw gargaaro taasaan leeyahay haddoo waqtiga lagu jiran de waxbana samimala waaba akhursabino dee dumarkaunba saas focuska loo saaraya ti waxbaratay shaqo looma ogola laakiin hadda casr jaahiliyadii hore waynu ka baxnay waad aragtay gabdhaheennii kuwa badan baa shaqaynaya gabdho baa wasiira guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka gabdh waa gabadh gabdho badanoo maamul goboleedyada joogaa jira xildhibaanaynu leenahay waxaas maynaan haysan berigii hore sanadahan dambeynu hele mise waa beentay waxaas maynaan haysan haddaad shaqo doonto waa naaga maxay dooneysaa shaqo haddaad doonto guriga ninkeeda u shaqaynaysaa horta yaa qabar nin kalaa qabar haynaga siinina shaqo marka laga hadlayo bay-ada ama qoyska amaba laga hadlayaba waddan dhan mar walba waxaa halqabsi oo ah bay-a waxa la yiraah bay-a wax la yiraahdo yacnii kobcin kobcintu waxay ka timaadaa dumarka because ayagaa dhisa maskaxda ilmaha barbaarintii wax weliba oo guriga ku saabsan qoyska uu ka soo baxayo wiil iyo gabarba waxaa ka qayb a gabadha maadaama gabadha ay ka weyn tahayba barbaarin haddii la yiraahdo ninka waxaa laga yaabaa inuu cunadii keeno uusan gurigii interesti garayn karin wax badan gabadhuse waxay awood u leedahay inay bannaankii ka shaqayso gurigiina ka shaqayso waana 2 mas-uuliyadoo aada u adag qof walbana uusan samayn karin maadaama dumarka saas ay uga miisaaniyad badan yihiin ragga iyo macnihii kobcin iyo wax soo saar uga badan yihiin maxaa sababi kara ayaa isleedahay inay mar walba ragga ku badan yihiin marka la fiiriyo soomaaliya waxaad arkaysaa xafiis uu ka shaqaynayo 6 nin ah iyo 1 gabar caalamkana waxaa ka jira inay shaqaynayaan 2 nin iyo 2 naagba markaa sidee lagaga gudbi karaa inay mar walbaba ragga ka xuquuq iyo shaqo bataan gabdhaha annagoo ka dadaal iyo daal badan waxaan kuu sheegayaa gabdhaha hooyada iyo ragga haddii ay noqoto wax soo saar hooyada wax soo saara hadalbaruhu waa iyada iskoolku waa iyada qur-aankii iyada ah macalimadii iyada ah caafimaadkii iyada ah gogoshii iyada ah jiifkii iyada ah cuntadii iyada ah waayo wax walba iyadaa baraysa hooyadu iyadii baa dhalaysa iyadii baa dhaqaysa iyadii baa dhaaminaysa iyadii baa samaynaysa iyadii baa wax walba qabanaysa haddana saasoy tahay iyadoo wax walba samaynaysa ayaa waxaa haddana la samaynayaa la liidayaa oo lagu reebayaa oo laleeyay waa gabadh
إنك أنت أيوة قبر أو أت أم لا يسابه إني سحقوق لهن هذه أي سن قبر تشرين فرجن هو هلا هرت يشك هم هو هذا إنك يبغى للي إنك يبغى ودقينا إنك يبغى لسينا إن ما أوجع وحين هو هين فرجن صوم عليه هواين صوم عليه وحين هو هيان ما أوجع ساسو يتهدن ويندي يا وايو إسقال كل وشيء هو قبر صوم عليه ملعمد كل وشيء هو قبر صوم عليه chief kii lugu sheegay waa gabadhii Soomaaliyeed caafimaadkii lugu sheegay waa gabadhii Soomaaliyeed iyadaba u meereysa iyadaba u dhaqaysa iyadaba cuntada u karnaysa iyadaba u soo saareysa iyadaba siinaysa iyadaba seexinaysa iyadaba hadal baraysa markuu dhasho hadaaqinaysa hooyo soo dhaw warsamo wasamo wasamo da ku haysa ayaa dilay oo dagaalay bay leedahay ma fahantay iyada wax walba gabadha Soomaaliyeed hooyo wax walba iyada ah saasoo tahay hadan ragay inagu ma qiimeeyaan waayo shan daqiiqo kaliya ninka Soomaaliyeed waa wax badan ba iska dhaaf shan daqiiqo shan ilmood u dhalay shan daqiiqo ma celcelin karo hooyaduna dulqaad bay u leedahay inay dhasho inay dhaamiso inay aroorto inay wax walba qabato haddii baadiyo joogto iyadoo waxaad arkaysaa kuwa baadiyaha jooga iyadoo caanihii sida ilmihiina inta ku sida baydhabaan joogi jiray anuu cunugii bay halkan ku caani bay halkan ku wadaa cunugii intay ku sidaa haddana casarkii markay sii baxayso alaabtii oo dhan bay sidaa isaguna wadaba sidaa haduu doono intuu kabihii bixiyay ayuu haanta gadawgeeda suraya waayo ma umaleeyaan baraga Soomaaliyeed inay raaxadoodii iyo barkintoodii ay tahay iyo sharaftoodii iyo hooyadood inay tahayba uma maleeyaanba هاي قدر الرجع ما أنت هذا الرجع سوق هذا هاي نعسير رجع ورير. إن قبله ما دام أيا قبل جربوا إن إسرائيليان إن نفس الدول أنا ما دام ودن قول في هاي قبله أيا ذا بل جربوا إن مسؤول إسكان نقطة ما دام أي سنجرين دولة في عنا إلى لين كرت حقوق وقف البقولي هاي محيط فرين تأيبا خاد ودريس قبل هاسي. way iman doonta hadii la yiraahdo hada sidii hore waynu dhaami doonaa insha Allah bismillaah kariim laakiin ani ho warko dhan isku soo duuduub oo dibka dumarka loo geysanayo waxa kulligeed waxa weeyaan daroogada wax kale oo kala ma jirto daroogadaas oo wadanka laga qabannin oo laga cidib tirin waxba ku hagaagi maayaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka dunida haweenka oo aad kala socoteen CBA waxa barnaamijka marti iigu ahayd maanta maama Zainab maxamuud guuleed oo ka tirsan ururka haweenka qaasatan ah xogayaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed oo aanu ku soo booqanay xafiiskeeda waa maasantahay sida barnaamijka nooga la qayb qaaday adaa mudan hooyo bushra waa salaamantahay